xarunta dalada Heegan oo ka mid ah dalada xisbiga wadan ee magaalada Ceyr Gabo ayaa waxaa lagu qabtay kulan qaybka dardargelinta dhalinyarada ee u diyaar garowga ololaha doorashada xisbiga wadan waxana kulankaasi way ka soo qayb galeen garabada dhalinyarada iyo haweenka xaafada xaafad Soomaal gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Sanaag iyo masuuliyiin kale oo horeba ka hadlay xubno isugu jira masuuliyiinta dalada Heegan iyo masuuliyiinta garabada haweenka iyo dhalinyarada xaafad Soomaal ee xisbiga wadani xaflada waxaanu u qabannay dalada Heegan muruqeeda iyo ma iyo maskaxdeeda inay soo bandhigto inay u soo bandhigto xisbiga wadani inaanu muruq iyo maalba u hayno oo Heegan u Heegan tahay Heegan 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 rag iyo dumar xaflada maanta waxaanu u qabannay xisbiga wadani ed iyo xuduud ba isaga inoo la barbar taaganahay dalka waxaanu doonaynaa inuu isbeddel buuxda uu ka bilaabmo dhalinyarada maadaama aan dhalinyaro nahay haddaanu dalada eegannahayna diyaar waxaanu nahay codkayaga iyo taageerada inaan u muujino xisbiga isbeddel doonka ee wadani waagii baryaba waxaan nahay wadani aan waabanayn wadankiisa raba madaxweyne xuduud ayada iyo maalkayaga iyo xoogayaga baanu kula garab taagan annagoo isku duuban waxaa xaflada loo qabtay dalada Heegan ee xaafad Soomaal cudkeeda iyo cududeeda inay isla garab taagto maxay tahay Cabdiraxmaan Cirro xisbiga wadani ee isbeddel doonka xildhibaankiin Saalax oo ka mid ah xubnaha heer gobol ee xisbiga wadani ayaa iyaduna halkaasii ka soo jeedisay hadallo mahadnaq iyo dardargelin isugu jira laantan Heegan waan soo dhaweynaynaa soo dhawaada baan leenahay maasha Allah baanu leenahay wadin baarigeena baanu leenahay sidaa nin waliba codkiisa istiyaar hawla ahaado gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday wuxuuna yiri Heegan maanta waa cadtiin waa ismuujiseen waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin inaad wadcara ka muujisaan maalinta ay foodku dhacayo iyo ololaha aynu gelayno toddobada casho aynu leenahay waxaa la idinka baahan yahay idinkoo calankiinii sita oo daladiini Heegana inaad maalinta aynu barnaamijka leenahay aad wad caramoojisaan ugu dambeyntii dalada dhalinyarada Heegan waxay shahaado sharaf halkaasii ku gudoonsiiyeen gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday runtii waan idinka gudoomay waana mahadsan tihiin waana waxa idinku garateen laakiin waa igu gaadeeno dee waxaan idin lahaa dalada kale ayaa ku hinaasi doona bal idinku dib u dhigaan odhan lahaatiinna insha allah Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyr Gabo.